waa goob cagaaran oo aad loo qurxiyay qof kasta oo waqtigiisa ka faa'iideysanayaana uu ka heli karo adeegyada fudud ee uu u baahan yahay. Maktabaddu adeegyo badan bay bixisaa. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan. Maktabaddu waxba lagu akhristaa, tababaray bixisaa. Marka waxaan filayaa inay qayb ka noqon doonaan, ay soo iman doonaan halkan oo ay ka faa'iideysan doonaan faa'iidooyinka ay maktabaddu. Halkani waa maktabadda akhriska ee magaalada Gabiley, Gabiley National Library, oo ah goob loo dhisay qaab casriya, taasi oo aan hore uga jirin dalka, kana kooban qaybo kala duwan sida qaybta akhriska oo ah dhisma saddex dabaq ah, tiyaatarka, kulamada iyo xafladaha, iyo qaybta kafteeriyada ama cabitaanada fudud. Mustafa Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha maktabadda qaranka ee Gabiley ayaa telefishinka CBA TV uga waramay marxaladi kala duwanaa ee ay soo martay maktabadda akhriska ee magaalada Gabiley. Walaal, maktabaddani horta waa maktabad ka duwan maktabadaha kale, waana maktabada casriga ee waddanka, guud ahaan maktabadda hadda ugu weyn Soomaaliland oo kaliyana maaha guud ahaan dhulka Soomaalida, waa maktabadda ugu weyn. Marka aqoon iyo laga hadlaya wax akhrisna, dee waa meelaha ugu badan ee cid kasta u baahan tahay. Qofka injineerka ah hadduuna waxba akhriyin, injineer noqon maayo. Dakhtarku hadduuna waxba akhriyin, waxba noqon maayo. Hogaamiyuhu hadduuna waxba akhriyin, oonu ogaanin dadkii ka horreeyay taariikhda, dadkii ka horreeyay iyo hogaamiyaashii ka horreeyay waxba ma soconayaan. Marka halkani waa furaha aqoonta. Aqoon marka laga hadlayo, waa meelaha qofkii ibnaadamku ka soo galo, isagaa halkan ka bilaabaya. Akhriskuna waa meeshii laga bilaabay. Marka furihii qofka doonaya inuu aqoon barto, meeshii uu ka qaadan lahaa ama ka daalacan lahaa weyaan halkani. Marka wax weyn bay qofka u taraysaa, faa'iido weyn wata. Akhriskana guud ahaan waa laga wada dhargsan yahay dee muhiimadaha ay u leedahay qofka ibnaadamka. Qaybaha ay ka kooban tahay bal faahfaahin nooga bixi, waa maktabad aad u ballaaran bal qaybi. Maktabaddu waxay ka kooban tahay dhismahan main building-ka aynu ku jirnay iminka, iyo hal dabaq oo ka sarreeya, iyo halka sare oo iyaduna programska loogu talagalay. Tiyaatar yaroo koobanna way leedahay, iyo hoolkii shirarka loogu talagalay, sidoo kale barxad weyn oo loogu talagalayna barnaamijyada waaweyn, kafiteeriyadiina way leedahay oo loogu talagalay inay dadka dibadda iyo dadka gududaba isticmaalaan. Marka maktabaddu waa maktabadda qaybaha kala duwan kale. Faceka labaad iminka waxaa ku jiray madxafka Gabiley, in isagana la bilaabi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, oo reer Gabiley yeelan doonaan madxafka ama museum buu noqon doonaa hadduu Ilaahay. Marka loo eego beryihii hore iyo iminka, may jiri jirin in dowladdu waxbarashada ama maktabada akhriga dhaqaalaynta haleeg lagu bixiyo oo dhismaynta haleeg dee loo dhiso, bal maxay arrintani wax ka bedelaysaa baad isleedahay? Bal wallaahi dowladdeenu doorta ma taageero cid kasta oo dowladda soo maamushaba, nin qofba heer buu soo gaarsiiyey heere kala duwan. Marka mar walba waxaa la jaanqaadaya marxaladda iyo wacaalaha dadku ku nool yihiin baa la jaanqaadayay. Hadda waqtigan la joogana, de waa in dunida casriga ah iyo maktabadaha casriga ah la jaanqaado. Sidaan filayo way ku jirtaan filayaa dowladda way ugu jirtay inay maktabada casriga dhisi doonaan hadii Ilaahay idhaahdo. Marka kanna mid ka mid a uun ballanqaadyadii horeba qaadeen bay ahayd inay dhisaan. Hadda Boorama iyo Burcaba watan iyagana dhowaan laga dhagax dhigay oo la bilaabi doono. Marka maktabaduhu de muhiimadda ay ummadda u leeyihiin unbay dowladdu dareentay, iyo in baahi weyn loo qabo, waanaga wadaan saan filaya iminka. Marka waa muhiim runtii inay dowladdu arrimahan oo kale dhiirigeliso qayb ka noqoto waliba. Dhismahani casriga ah ee maktabadda akhriska Gabiley oo ah mashruucii ugu muhiimsanaa ee laga hirgeliyo gobolka, isla markaasina ay ku baxday qiyaas ahaan dakhli dhan $500,000 Mareykanka, kaasi oo ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada Somaliland, dowladda hoose, qaar ka mida dadweynaha Gurbajoog iyo Qolqoljoog, iyo shirkadaha waaweyn ee Somaliland oo iyaguna ka qayb qaatay. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waa kan isagoo ka hadlaya muhiimadda ay shacabka u leedahay maktabadda qaranka magaalada Gabiley. Maktabaddan oo runtii aad arkaysaan waa maktabad aad iyo aad u weyn oo noqonaysa maktabadda ugu weyn Soomaaliland, oo aanu ugu talagalnay in qaranka Soomaaliland uu ka faa'iideysto, khaasatan gobolka Gabiley iyo aqoonyahankiisu. Maktabaddu intaa waxay ku soo gaadhay waxay ahayd qaarankii dowladda, hadday tahay ka dowladda hoose iyo hadday tahay kii wasaaradda waxbarashada, oo si hagar la'aan runtii guddida ula garab joogay.
aad iyo aad bay farxad noogu tahay shirkadaha waaweyn ee dalka oo aanu ka filaynay kuna tala galay hindisaha iyo dhismaha iyo xaqiijinta madashan quruxda badan leh ee maanta aynu isugu nimi oo maayalku igu wargeliyey inaynu innagu isku tashannay oo ka dhisannay jeebkeenna oo aynu ka dhisannay miisaaniyadda dowladda hoose ee gabile miisaaniyadda dhexe iyo tabarucaad ay sameeyeen ganacsatadeedu runtii waa waxaynu ku faani karnay waxbarashada ama aqoontu waa furaha horumarka bulshada waana hiigsiga loo aasaasay maktabadda akhriska ee Gabiley inay horseedo isbeddel aqooneed si loo soo saaro aqoonyahan bulshada iyo dalkaba horumar gaarsiiya. Sikiriye Nuux Ibrahim, CBA TV, gobolka Gabiley. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.